maya qurbeen ugu waafacna show taydu waa adagtay taydu adagtay ilaade taydu waa adagtay walaal waxa adii qortay maad weeyd markii xarbi waxii soo dhiibay waadiyo noobad walaal noobad warqadda kan oo waxan soo qoray kan waxan soo qoray ballan way ka waan qaban dhigeego kala kaas laakiin dimal waa isku day ballan noobad maxaa kugu qoray walaal ma sheeg maxaa kugu qoray laba heesada laga yaabo inaad qaadaan loo baahay lama laba heeso kaliya ninka ku dadaale taydu wax ku qoran madar kan fanaan ma yar ilaaba ku darsheenyo taydu wax ku qoran madar ka saa ka saa arniyo cawaal way xarra marka inaad hees cawaal heestan ka dadan ninka iska bixin laga heestan qaado hees kala kacsan way waxaan rabaa inaad inuu dhambayni dhex qaado inaan qiroono deeta dhana aan jaboono adinoo wad nawad siinoo da baalanaysan muusigan waak ha ku dhufaada maxan gabi ka dhacayo gudcu rooba paaleed guureeyey owga galowiya shimbiruhuna gacalii noqdeenuun geedahalgabi ka dhacayo gudcu rooba paaleed guureeyey owgagacalihii noqdeenuun geedaha la kori jiray gabadhaacisag jeclaayey gaaridii haweenkaay naftutay gaya kala ma waayine goormaan ku helayaa gacalo guri aan degaynaa gacalo galbad wada ciyaarnaa gacalo oon wada ciyaarnaa gacalo goormaan ku helayaa gacalo guri aan degaynaa gacalo galbad wada ciyaarnaa gacalo aan wada ciyaarnaa waxaasad rabtay ka baxsay ka baxsay isii salaanta ka baxsaday maanay joogtaa balaa yara koko waran waan duubanay maanta dhane aan horta waxaa lagu soo qoray laba gabay laba gabay laba gabay xageen ka keena laba gabay baa lagu soo qoray laba gabay maya wardi abwaan ma jiri caalamka magaca abwaan waa liibixii moogi maahi horta gabay dabagabay gabayadii hore ee macnaha sabanadii hore yaan mid ka soo qabanayo hadda oo isku dayo waxaan soo qabsanaynaa nin macnaha usoo dagaalamay waddankeena oo lijir sayid cabdilla xasan saa utaqaanaan waa abwaan waa halgama waa aqoonyahan hore alaa naxariisto gabay isaga u sameeyey yaan bal hal ka dhigay midka koowaad oo u ahaa sideed nin oo macnaha soomaaliyeed yaa berigii gumaysiga loo soo diray isagoo macnaha gurigiisa ka joogo daraawiishti kulley ninka yaqaano daraawiishta kadib markii sideedii nin oo wada socda gurigiisa u yimaaday markuu kasii warhelay waayo sayidka muxuu lahaa cilmi dheeraada oo ilaahay siiyey uu ku ogaado macnaha wixii macnaha agaarkiisa maadaama uu ilaalo badan iyo dad u lahaa yuu lahaa marka uu sii ogaaday in lagu soo socdo raggana sirtay usoo socdaan uu kasii warhayay raggana waa rag soomaaliyeed ragga soo dirana waa talyaani iyo ingiriis oo macnaha dad markaa gumaysi joog ahaa marka way u yimaadeen wuu sooray geel neef geel u qalay wuu hilib buusiyey golahuu fadhiisiyey ninkii golo yaqaanaa garanayo golahuu fadhiisiyey hilib cunto waxaba raashin waa loo keenay markay raashinkii la dhammaystay yuu yidhi dhegaysta haddii sayidka gabay wax ku sheegi jiray hadduu hadlaya gabay buu kugu sheegay hadduu wax walba muxuu yidhi sagaal nin oo walaalo ah macnaha sideedii asagaa isku daray moogta sagaal nin waana challenge tan commentkan ka rabaa sagaal nin oo walaalaa sideenna sideed ay bahgaar tahay sidiina ninna uu bahgaar yahay sidayda sideeduna ninkay siri sidiina ninkana sirtii garay sidayda haddaan isa siri sideennaba maan ku kala tagna sideedaba
ما قشان او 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 سيال بوكا دي وحو شيغي معناها ان سخياني كرينا واحد وطان بان اوغا سيديد دين وايك على افر وايتك تاي افر نويو هادو عيدا مدى دلويش تيكو ترمدين معناها وي عيسوق علينا كو حديسي ممتاني بدي محكا لديك رطان انت اصلا وفلا بسوان نيقوسي وضع انت اصلا بديار سوما مالك حديقا ديجيتال استوديو حالينا هادي يشير تشالنجا سوبر كلاب بضان بصو وضنا سواحيلي وان كوسو داري دونا يو هندي يو معناها نوع والبابا عرب هتا بصو وضنا si kale yalaable ina subscribe nagu sartan share ya like gambalelka comment sidoo kale aad gambalelka la farto ma sha Allah waxa u dhic lahayd gambalelka insaan lo taabto maxaa gambalelka naftirkiisa cunaba hadaan sa u taabato waa raaxadeediba su'aalaha la soo saaray dad